bacdi waxaan rabaa inaan isugu hambalyeeyno bisha Ramadaan ee barakaysan oo bil tobanka hore ay raxmad tahay, tobanka dhexana ay tahay dembi dhaaf, tobanka u dambeeyana ay tahay naarta la iska xoreeyo. bishaas ilaahay inuu naga dhigo kuwii intifaacsada ee ka faa'iidaystay fursaddaas Rabbulciza uu sanadkii mar inoogu talagalay. intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan idiin kormaro xaaladda maanta waddanka uu marayo iyo marka ugu dambeysa 40 beri ku dhowaadkii aan Muqdisho joognay iyo wixii noo qabsoomay iyo waddanku meesha uu marayo. Soomaaliya waxay ku meel martay oo sanadihii dambe laga soo bilaabo Carta, Imbagaati, Jabuutidii dambe, Muqdisho laba goor ahayd. intaasba waxaa la isfaynay waxay in la aduudo dowladnimada Soomaaliya. la qaatay system federaal ah oo Soomaaliya ay ku dhaqanto, lana qaatay doorasho 4 sano ah oo dowladda dhexe hay-adaheeda dastuuriga waqtigooda uu dhammaado. waxaad ogtihiin 2012 baa lagu qabtay shirkii ugu horreeyay doorasho oo xamar ka dhacday, taasoo lagu kala wareegay oo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii kumeel gaarka ka baxday ee Xasan Sheekh oo 2012 markaa ay mas-uuliyadda ku wareegtay iyadoo ay si nabada ku dhacday markii ugu horreysay muddo dheer ee dowladnimo Soomaaliya doorasho intii loo qabtay ay Muqdisho lagu kala wareeganay ahayd. sababtoo ah Imbagaati iyo Jabuuti iyo kulligood maynan ahayn Soomaaliya. waxaa soo raacay 2016 oo 4 sano ee 2012 ka dambeysay ay ahayd 4 sano oo aada u adag. waxaa kow ka ahaa dhisidda isteydyada heer federaal iyadoo markaa ay dhisnayadoo keliya Puntland inay dhismaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. waxay noqotay la dhammaystiro hay-adihii isteydyadii rukuumadii nidaamka federaalka ee Soomaaliya. waxaa kabayey oo aasaas u ahaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya in la dhiso aqalka sare oo isagu daliil u ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu yahay, iyadoo ay 2 golo tahay oo midna uu yahay golaha shacabka midna uu yahay aqalka sare golaha sanadka. labada aqal oo la yaqaano shaqadooda, wada shaqayntooda iyo waxa ka dhaxeeya, iyadoo ay jiraan weli waxyaalo dhindhiban inay jiraan, haddana waxay ahayd dhammaystirka nidaamkii federaalka ah. markaan halkaa ku noqdo 2016 doorashadii dhacday ee nidaamka federaalka ah 4 sano teeramkeedu lagu kala dhowaanayay waxaa hagayay golo la odhan jiray NLF ama National Leaders Forum, golaha wadatashiga qaranka, golaha hogaaminta qaranka. councilkaas NLF-ka ah wuxuu ahaa mid joogto ah oo shirarkiisu ay mar walba u dhacaan si isdaba jooga. waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xilligaas oo ahaa xilli adag, dowladda kala guurkeedu uu waqti xaalad adag marayay. markii la qaatay doorashadii nooceen galaabaa la yidhi, waxaa la yidhi doorasho toosa ma geli karo oo 1 qof iyo 1 cod oo midda dastuurka ku qoran. maxaa inoo diidaya? waxaa inoo diidaya asbaabo badan. kow, dastuurkii ma dhammaystirna, oo dhammaystirka dastuurka maxaa sabab u noqonaya? waxaa sabab u noqonaysa weli dhiban arrinta Somaliland in xal laga gaaro. dadkii lama tira koobin oo hafti lama qaadin, oo maxay sabab u tahay? haddii dadka la tira koobo oo hafti laga qaado waxaa suurto galaysa markaa 4.5 in laga tago, doorasho axsaaba la galo, waddankuna uu noqdo markaa doorashadii dastuurka ku qoreed in la galo. taa miyay suurtagal noqonaysaa? maya. waxaa la yidhi waddankii shabaab baa haysta. kow, tira koob lama samaynin. 2, axsaab iyo 4.5 lagama guuri karo, sababta waad ogtihiin 4.5 in laga guuro waqtiga ay naga qaadatay. taasaa waxay keentay markaa in la qaato doorashadii magaca qaadatay doorasho dadban. doorashadaa dadbani caqabadaheeday lahayd. waxay keentay maalintii shirka doorashada dadban aanu qaadanay iyo ilaa inta doorashada u dhacaysay 13 shir baa la isugu yimid oo lagaga hadlayay maalin walba khalad yar oo soo baxa ama khilaaf yar oo yimaada in la xaliyo. sababta waxaa la arkayay haddii khilaafka yar aan la xalinin inuu wax weyn noqonayo, dhibaatadiisuna ay sii badnaanayso.
waan ka soo tagnay sidaasay ku dhacday doorashadii 8 February 2017 waxaa raad u ahaa oo la isweydiiyey xilliyadaas xukuumadda teeramkeedii wuu dhammaaday aqalada waqtigii loogu talagalay processka dheeraaday oo guddiga doorashooyinka iyo National Leaders Forumkii yaa waxay isla qaateen inay waqtigii guddiga doorashooyinka ay soo keeneen inayna ku soconayn waxay keentay markaa in madaxweynihii xilligaa joogay xasan sheekh maxamuud ahaa uu qoro warqad odhanaysa hay-adaha dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu kow u yahay inuu teeramkoodii dhammaaday waddankuna doorasho aado awoodihii madaxweynuhu uu lahaana ee magacaabista iyo casilaadda iyo waxaasoo dhan inuu intuu la hooldhigareeyo la yidhaahdo doorashaha la aado si aan takrifal awoodeed ayna doorashada gudaheeda uga dhicin taa waxaan u soo maray waxaa la idhaha taariikhdu waxay leedahay cibro in laga cibro qaato waxaan u soo maray waxay ahayd inaan ogaano waxa aan soo maray doorashadii dhacday waad ogeydeen waxay ahayd doorasho dowlad goboleedyadu ay xarumahooda ka soo bilaabatay waxaan garanayaa halkaan aan joognaan kula dardaaranno xildhibaanadii ka soo baxay ereygaan ku idhi wuxuu ahaa damiirkiina wax ku doorta soomaalinimada ilaaliya wadajirka ilaaliya ciddaad xal u aragtaan iyo maslaxaha la doorto golihii la isugu yimid waxaa ku soo baxay maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa labada garab qabtay oo labada gacmood la garab istaagay madaxweynihii isaga ku wareejiyey xilka xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee siyaasadda kusoo daray oo ahaa shariif sheekh axmed oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay oo labaduba ay aada hamuum ugu qabeen inay kuraastaas nasiibkoodu siiyo laakiin waxay noqotay in gacmaha la qabto oo loo baarakeeyo waan garanaynaa markaa rajada dadka soomaaliyeed xilligaasi waxay ahayd waddanku inuu dhaqaaqay isbeddelka noocaa u dhacaya ee xamar ka dhacaya iyo garbaha la isqabanayo iyo sida la isu taagayo soomaali macnahay u samaynaysayba qof waliba dareemayo 2017 bilowgeed laga soo bilaabo ilaa waqtigan waxaan odhan karaa waxaa lagu jiray uun war maxaa la qabtaa maxaa inoo qabsoomay xilligaa iyadaa waxaa laga hadlayey in shabaabka laga xoreeyo deegaanada inta maqan in dowladda soo socota ay gaadhsiisa hal qof iyo hal cod oo maxay tahay dhammaystirka dastuurka xoreynta deegaanada ee shabaabka tirakoobka dadweynaha 4.5 oo laga gudbo axsaab loo gudbo hal qof iyo hal ay dhacdo taasay ahayd waxaa dowladda laga sugayey jawaabta intaasi ma dhacday mise mayna dhicin dadweynaha ka jawaabi doona idinkaa yeelan doona jawaabteeda waxaan samaynay oo la isugu yimid gole amniga qaranka la yidhaahdo doodo badan baan galay waxaad ogtihiin dhuusamareeb 1 jiitan badan iyo xaaladdu nooc ay kusoo dhawaatay markaan fiirinay inaan isweydiinay wareedhe waddanku seebu ku socdaa maan isugu nimaadna talo dhuusamareeb 1 waxaa abaabulay isteydyadii inay isu yimaadaan waanu isu nimid waxaa nagu soo biiray dhuusamareeb 2 madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay taasaa waxay keentay markaa inaan u ballanno dhuusamareeb 3 oo aan isla qaadanay xilligaas inaan waddanka extensionna uuna geli karin oo muddo kororsi ayna dhici karaynin doorasho qof iyo codana ay adkaanayso ee wixii inoo cuntabaya aynu qaadano lama wada imanin dhuusamareeb 3 waxaa nimid muqdisho ayaanu isugu nimid oo lagu shirkaas sebtembar ahaa oo aan u horumaray anigii madaxweyne saciid cabdulaahi deni oo ka maqnay dhuusamareeb 3 dooda shirkuna ay ahayd waddanka xaaladiisa aynu isweydiino meesha ay marayso waxay sababtay inaanu ku heshiino shirka 17 Sebtembar oo ah in la qaatay 14 qodob ee shirkaa ka soo baxday inayna dhici karaynin wax la yidhaahdo doorasho toosa inayna dhici karayn anoo asbaabtii aan sheegay ay jirto axsaabtii ayna dhici karaynin meelihii aan la mari karaynin wareegaasi uu dhibkiisa keenayo intaasoo dhan baan isla sheegnay inayna dhici karayn markaa in ay dhacdo in la qabto doorasho toosa waayo 2016 bay rajadu ka fiicnayd oo ay ka hagaagsanayd sida ay ahayd hadda 2020 ay ku socotay maxaa sababtu tahay waad garanaysaa 2016 waddanka inta isu furayd waxaan garanayaa xildhibaanada jawhar u socday habeennimo intay ka dhaqaaqaan muqdisho ay jawhar tagaan lug ay ku soo noqdaan haddana inay kaambeynkooda ku jireen laakiin maanta ay ka adkaatay oo iska daa deegaano la xoreeye shabaab dhulkii in laga baneeye
ay noqotay in wax badan la waayo magaalada muqdisho iyo deegaanadii kale culayska shabaab ka qabsaday midaasaa keentay 17 Sebtembar ama 17 Sebtembar inaanu ku heshiino doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo oo ayna saamixi karaynin doorasho toosa axsaab la galo qof iyo cod la bixiyo doorashadaas aan ku jiray waxaanu isku qabannay nooca deegaanada loo qaybinayo kuraasta waxay keentay qaybinta kuraastu inay keento caqabado si aad u ogtihiin markii aan ka soo noqday muqdisho ee aan imid halkan waxyaalaha aan cabashada ka gudbiyey waxay ahayd markii aan golaha baarlamaanka ee Jubbaland la hadlayay 26 Oktoobar waxaan kala hadlay waxay ahayd nooca loo qaybiyey kuraasta doorashooyinka Jubbaland iyo cabashada aan ka qabno oo ahayd in state-ka loo daayay haddaan loo daynayninna nooca loo qaybiyey ee kuraasta gado iyo oo la wada geeyey oonu arkayna inay dareen kale ku jiro cabasho aan ka gudbinay baan golaha baarlamaanka aan hortiisa uga sheegay waa 3 beri markii aan joogay bayd magaalada Kismaayo aan xamar ku soo saxinay heshiiskii cabashadaasi way taagnayd ma ahayn waxaan shalay bilaabay mana ahayn waxaan ka horreysiyay waxay ahayd gobolka gado iyo Galbaharre iyo Kismaayo kuraasta inuu state-ku ku fiican yahay in loo waxeeyo hadday noqonayso in doorashada ay labada meelood ka dhacaysana in state-ka sida deegaanada kale ay u noqoto in xal looga gaaro gobolka gado maanta isweydiin mayno caqabadaha ka dhacaya mushkiladaha waxay dhaxleen reer gado qori iyo rasaas iyo colaad iyo shabaab iyo dhibaato dhexdooda la dhigo inay mushkiladda noqotay oo Jubbaland maamulkeedina ciriiri badan uu ka galo reer gadana waxaa loo geystay dhibaato aan wada garanayno aad ogtihiin sanado badan deegaankii shabaabka xorta ka ahaa maanta 70 kilomitir ee luuq iyo doola u dhaxaysa 3 deegaan oo shabaabka xukumaan baa u dhaxaysa awal laabeenima sidii la doono loo soconayay reer gado oo in badan ka hadlaynay cabashada iyo dhibka dadka loo geystay waxa la lagu samaynayo ama Jubbaland interferka dawladdu ay ku hayso ay ahayd qodob aan xilligaas ka hadlaynay ilaa maantana jira taas waxay keentay markaa cabashada aan xilligaas soo gudbinay iyo gudiyadii doorashooyinka oo cabasho laga muujiyey iyo arrinta Somaliland 3 qodob oo taagnayd January baan tagnay ilaa February aan ku gaadhnay inaanu kaga hadlaynay inta codsanaynay oo dalbanaynay oo lahayn waxaan u baahanahay shir in la qabto oo la isu yimaado waxaa nasiib darro ahayd madaxda qaranku madaxweynuhu ugu horreeyay inay ka dhaga adeegeen in shir la isugu yimaado iyadoo sidaan idiin sheegayey markaanu 2016 ku heshiinay iyo doorashada 13 shir ay u dhexeeyeen 5 bilood baa u dhaxaysay inta aan cabashada lahayn aan isu nimaadno concern baan qabnaa annagu weliba Jubbaland arrinta gado iyo sida loo maamulayo cabashaan ka qabnaa meelo kalena cabasho ay ka jirto inaan intaa hadlayno oo lahayn waxaan u baahanahay shir in la isugu yimaado waad garan kartaan markaa muddada intaa le shir la-aanta dhacday iyo waxa jiray shirkii aanu ku yeelanay dhuusamareeb 4 ahaa waxaa ilaahay qadaray iyadoo aan dhibaato badan tirsanayno dhexdhexaadin la galay nimankii mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada ay culays badanna saareen inaanu ku heshiinay in doorashadii la qabto arrimihii aan isku haynana aan xal ka gaadhnay 5tii bisha markii madaxweynuhu ogaaday in berri oo kale la saxeexayo heshiiskii aroortii wuxuu yihi shir ma dhacayo caawa waana lagu kala tegayaa waqti kalaa la isu soo noqonaya waataad ogeydeena uu dubba habeen barh qayriyey 3dii habeennimo ee uu sheegay shirkii inuu soo xidhmay iyadoo markaa aanu sugaynay in la isu yimaado oo shirkii wixii loogu talagalay lagu heshiiyo waxay noo caddaysay middaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna qasad ka lahayn in heshiis la gaadho waxa uu u socdana mar walba uu ka hadlayay inay dhegeystaan sababtoo haddii uu rabo in wuxuu sideeda u dhacdo kulamo badan baa dhici lahaa waa la isu iman lahaa waa la wada hadli lahaa waxbaa dhammaysmi lahaa marka uu sidaa u tegayo madaxweynuhu waa 5tii February 7 Februaryna teeramkiisaa ku ekaa ma jirin heshiis siyaasadeed oo u ogolaanayo inuu sii joogo waqtigu 4 sano u ahaa xasiloonida iyo stabilityga waddanku waxay ku xidhnayd doorashadaa waqtigeedii loogu talagalay inay dhacayso damac badan baa jiro dad badan oo mas-uuliyiina damac ka qabay taasaa markaa waxay keentay in madaxweynuhu baarlamaanka yimaado ma ayna u suurtogelin madaxweynuhu ereygii baarlamaanka la rabay inuu ku yidhaahdo laakiin waxay noqotay inuu wuxuu sheegay garan waayo oo gacmaha taagtaago taasina ay macnaheedu noqoto dantii aan u soo tegay dan aan ahayn baa meesha ka soo baxay
intaa ka bacdi waxaa dhacay inaan dalbanay ha la isu yimaado waddankaana hala badbaadiyo sidaanu ku socdana sax maaha teenamka hay-adaha dowladda ee dhammaadayna inay sidaas heshiis siyaasadeed la-aantood ku dhammaadaan inayna sharci ahayn oo sax ahayn waxaa dhacday niman mas-uuliyiina markii waktigu dhammaaday 8 February kadib 19 February oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee madaxweynaha garbaha ka taagnaa markii la doortay 8 February 2017 oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii baarlamaankii hore sheekh shariif xasan sheekh aadan inay yidhaahdaan waxaan rabnaa banaanbax iyagoo sidii xortii ulamadow aan wax qoryo awadin oo gacmaha taagtaagaya amarka la bixiyey wuxuu ahaa in la soo afjaro 19 February wixii dhacay wuxuu ahaa wax aada iyo aad looga xumaado arrin nabadeed banaanbax nabadeed mas-uuliyiin ay leedahay war banaanbax waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala oo madax bannaan in la yidhaha hala weeraro oo qoryo loo qaato waxay ahayd arrin aada iyo aada u adag oo culayskeedana leh dhibaatadeedana iska leh taasay ahayd arrintaa iyadaa waxay abuureysay oo keenaysay oo mar walba ay keenaysay cuqdad iyo hurgumo ay muujisay waxa meesha ka dhacayaa waxa uu yahay taa waxaanu ku nidhi marka waxaan u baahannahay shir inaan muqdisho isugu nimaadno waayo muqdisho waa xaruntii waddanka laba waxaan u baahannahay amniga doorashada in mas-uuliyaddiisa la qaado middaasaa waxay sababtay kalsooni darrada taalla iyo rag wixii ku dhacay inay noqoto inaanu isugu nimaadno xamar oo aan degno xalane waxaan joogay muddo 40 beri 3 beri baa ka dhilay 37 maalmood ayaan joognay magaalada muqdisho shirkaasoon mar walba ka hadlaynay goobta shirku ka dhacaya inay kalsooni ku dhacdo dadka isu imanaya in la yaqaano shirku wuxuu ku dhammaanaya in la yaqaano waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay allaha u naxariistay madaxweynihii hore cali mahdi maxamed markii aaskiisa la keenay janaasadii in lagu tukado way adkaatay waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xidhiiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado waxaan ku nidhi annagu shir baan u fadhinaa aniga iyo madaxweynaha puntland waxaanu u nimid shir waxaanan sugaynaa inta xal soomaaliyeed la gaadhayo sababtoo waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo waktigoodii waxaa soo raaca sebtembar yaan waxaan u diray February 15 baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay guddidii 16 markii heshiis go-aano ay soo dhoweysay iyagu heshiis ma lahayna barboskooda ay keeneen waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19 oo la iman lahaa wixii ka dhacay daljirka daahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday waxay ku soo ururiyeen in la yidhaahdo beesha caalamka ay sukaana keento annaga iyo isteydyadii 5 isteyd aan isu nimaadno oo aan ku shirno goobtii aan ka deganeyn xalane ama airportka agtiisa taasoo qaadatay 3 maalmood inaanu ka wada shirayno waxaanu ka hadlayna waxaa kow ka ahayd kalsooni in la dhiso maxay tahay kalsoonidu shirka markaan ka hadalno amnigiisa iyo meesha uu ka dhacayo ku heshiinay waxaanu ku heshiinay in shirka ay ka soo qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh oo ay mudan tahay inay ra'yigooda dhiibtaan waayo dadkaasi waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta waxaa ka mid ah bulshada rayidka waxaa ka mid ah ururada haweenka waxaa ka mid ah dadkii saxaayaasha ahaa ee heshiiska ku jiray waxaa ka mid ah beesha caalamka iyo inay iyaduna ay dhegeysi u ahaato iyaduna goobjoog ka noqoto in shirka intaa la isugu yimaado dadku ay nala taliyaan ilaa waqtigii uu dhammaaday inay dadku tala soo jeediyaan taladooda ay noqoto markaa waxaasaa nala quman kabacdina annagu aanu fadhiisanno talada ayna siinayaan inay noqoto markaa waddanku meesha uu jiro siday noqonayso waxaa ka mid ahayd in nimankii midowda musharaxiinta oo tirsanaya caqabado iyo dhibaato loo geystay inay sheegtaan cabashadooda ajandahana lagu soo daro inaan ka wada hadalno waana hadalka aada loo warwareejinayo hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday roolkoodu muxuu yahay
saaxiibaday waxay yidhaahdeen way adag tahay arrintaas nimankaa musharaxiintaana kama soo qaybgeli karaan iyo cid kale toona innaga sideedeena aanu isu nimaadno ajandahana laguma dari karo hay-adaha dastuuriga ee xilligoodu dhammaado kala tag kadib waxay noqotay inaan shirkii hoolkii xalalo la isugu kaayo keeno iyadoo uu ra'yi ka iman waayey madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo cid kale toona inay beesha caalamka isu kaayo keento oan xalalo isugu tagno oo ku wada hadalno oan ka heshiino markaa dadka shirka ka soo qaybgelaya iyo ajandaha aynu ka wada hadalno 3 maalmood baan u fadhinay waxaan ku nidhi principally waxaan rabnaa 17 September heshiiskii ah in la fuliyo waxaan rabnaa in dib loo fiiriyo heshiiskii barabowskii ama soo jeedintii guddiga farsamada ay soo jeediyeen February 16 Baydhabo inaan tixgelino laakiin waxaan rabnaa si intaasi ay u dhacdo inaan kalsooni abuurno oo shirkana dadkaasi ay ka soo qayb galaan hay-adaha dowladda ee sharcigoodu dhammaadayna aan isweydiino roolkoodu waxa uu waxaa xusin mudan markaa 2016 warqadii uu qoray madaxweyne xasan sheekh iyo hay-adaha dastuuriga qaabka loo kala awoodaha sida loo dhigay waayo waxaan ka cararaynaa waxay ahayd wixii dhacay 19 February oo kale inay dhacdo oo ay noqoto in dowladdu ciidanka loo isticmaalo sida loo isticmaalay 19 February oo ay noqoto in doorashadana lagu jujuubo laguna shubto dadkana lagu xidho laguna caburiyo taasina ay keeni karto isku dhac qabiil deegaan bulsho siyaasadeed iyo waddanka oo ka leexda waddadii uu jiray taasaa markaa waxay ahayd waxa aan ka duulaynay haddaba arrinta ah inaan ka hadalno hay-adaha dastuuriga waqtigooda dhammaaday si aad ogtiin 2 aqal baa jira 2 aqal December bay ku ekeed waqtigooda shaqo kastoo la qabanayo waddankan heshiiska siyaasadda asala iyagoo waqtigoodii dhammaaday inay haddana go-aano la qaato qaraaraad la qaataay wax sharciga ma aha ciidankii dowladda ee qaranka oo ahaa ciidan u abuuraa difaaca dal shabaab la dagaalankiisa iyo waddanka inay dadka u sinaadaanna waxay noqdeen kuwo loo isticmaalayo in dadka lagu caburiyo lagu laayo loo isticmaalo bilaa calaykum aan idin weydiiya maanta hal tuulo oo Soomaaliya ka mid oo 4 sano la soo dhaafay shabaab laga xoreeyay ma jirta bal waxaa loo kana shabaab loo shaqeeya oo dhulkii shabaabka laga xoreeyay oo dhan maanta kulli iyaga ka talinaya shacabkii waa lagu caburinaya waxaa la leeyahay ciidamada magacyo loo sameeyay dadka kaliya in lagu xiro waxaa idinku filan waxa gada maalmo diyaaradaha lagu daldalayo kuwa shabaabka dagaalka ku jira rasaasta xataa loo soo qaadi lahayo waa arrin aad iyo aad u waxaysan waxaan rabaa inaan idin sheego marka anagu waxaan nidhi aan ku dhaqana dastuurka teeramka waa la yaqaan hay-adaha dowladda waxaan ka hadlaynana waxay ahayd awoodda madaxweynuhu uu isticmaalayo ee hay-adaha amniga loo isticmaalayo ciidan hala kala diro xasha sababta ciidanku waa ilaaliyaal sharciga laakiin waxaan rabnaa ciidanku inaan loo isticmaalin burburinta waddanka iyo dhibaato inay geystaan ciidanka ay noqoto inay noqdaan dad u taagan hagidda amniga iyo ka shaqeynta nabadgelyada dadka iyo la dagaalanka shabaab haddii laakiin ciidankii uu noqdo hay-ado waqtigoodu dhammaaday inta isticmaalaan in qaabkaa iyo qaabkaa la yidhaahday waa wax khaldan waxaa kaloo khalad idinku filan maalmeed waxaa leeyahay baarlamaan baan fadhiistay golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen waxay yidhaahdeen 17 September heshiiskii ah waan laalay waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka xalimeeyanay 2 sano aan rabnaa in waddanka lagu sameeyo horta waa su-aal ee sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan waa lambarka labaad ee 2 aqal bay ahaayeen markaan 17 September gaadhnay cabdi xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoon ee labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay 2 aqal gaadheen buu ahaa maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay xagee buu jira xagee buu ka imanaya ma u leeyahay awood markaan ka hadalno guddiga doorashooyinka lala hadlayo loo yeedhayo xalimeeyanay teeramkeedu wuu dhammaaday mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo wuxuu hadday la jiifiyaano bannaantay waa masiibo kale maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan haddaan maanta la iska qabanna waddankaani dib buu u noqonaya meel kale u tegaya ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato isweydiiso xaggee loo socdaa maxay tahay waxaa nala gudboon maanta in shabaab waddankii loo wada dhuuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo oo maanta aad ogtihiin magaalada muqdisho maxay faa'iideen muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto
dulqaadka ay muujiyeen reer muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta laakiin wax kasta oo ka yimaada wax lagu khasbay sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhawaaday farmaajo maantana waxa uu geysanayay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay-adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhawaaday sharcigan ii sameeya oo uu diiday dictatorship xilliga jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno afoorkaan la hagayo 30 sano sida afoorka u haystaan ku haysanaya waa wax aada looga xumaado waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego war ha la tashado meesha waddankan uu ku socdo waa god madow madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto waxaa la xaganayay dhibaatada uu ka hadlayo oo dhan waxba kama jiraan Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda idinka idiinta la reer Jubbaland waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan waxaad ka tashataan oo isweydiisaan waxa meesha idinkaga soo socday iima muuqata natiijo islaam baa waxay tiri wiilkooda xanuunsanaya tiri indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kale u maraya macnaheedu waxa weeyaan kuwa hore ka dhiman jiray markaa waan aqaanaaba tiri xilliga sidan oo kale markay noqoto waxaan aada quus uga taagnahay nooca jira iyo waxa la samaynayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga iyo dadka in u dhexeeya waxa loo isticmaalayo iyo waddanku meesha ku dhacayo waa wax aada u waxaysan aan isku tashanno talooyin badan baan geli doonaa shirar badan baan isugu iman doonaa dadka ra'yi baa la weydiin doonaa waxa aan maanta ku suganahay laakiin waa xaalad adag oo aada looga xumaado oon isleeyahay dhibaato iyo mushkilad badan bay abuuri doontaa oo aan Soomaaliya ayna meesha ay maanta laga sugayo meel kasii adag gaari doonto sidaa daraaddeed kor iyo hoos baan idinku celinayaa waddankaani hadduuna doorasho gelin oo hay-adaha dowladda dastuuriga xilligoodu dhammaaday ayna garanin waxa ay yihiin oo aan loo noqonin wixii shalay lagu kala baxay se iyagu ku yimaadeen 2017 ayna garanin shalay iyagu ku yimaadeen waddadii ayna qaadin dee waddanka waynu naqaanaa siduu ahaa iyo wuxuu ahaa waan ku talagelaynaa inaan doorashana u diyaar garowno difaacannagana aan adkaysano shabaabna aan la dagaalano waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga la dagaalanka argagixisada sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo lagu caburiyo lagu cunaqabateeyo saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee la leeyahay sidaa iyo sidaa yeela waxaan aada uga nin la yidhaha Jamaal Saadiq John oo hadlayay yani ereygu ka hadlayay wuxuu ahaa wixii la ii dhisay mayna ahayn sidaasi waxay ahayd arrin aada iyo aada u waxaysan yani waa qofka ugu dhow waa la isticmaalay laakiin maxaa u soo baxday nooca dowladnimada ay ku socotay inayna ahayn wax sax sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saraakiisha kalena dib u noqda meeshaad joogtaan waddankiina u taliya dadkiina u tura dareenkiina qaata aada iyo aad baad u mahadsantihiin waan rajaynayaa inaan shirar dambana qaban doono wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu